السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصحابتي دقالي أشرف تلك سورة هذا القناة كيغا أميرس كوكين أصحابتي دقالي أقول حذر بضن من تحاني وضع ألابتان أو جيدين إن ما شاء الله تبارك الله ألابتان وحكا عاونيسا وجعون عنك إن سيدوك الوجيغ قللا إن وكا عاونيسا وجيغا دو درايز زائدي هاي ألابتان وكا عاونيسا سودو كفايديسان كلها هاي فضلا هتادو عصبت هاي سبسكرايب إسارة كمبالي الكنا تابتا سادا ودا وغري آد ونقطين هتاد هوري إيلا جوكتيني بليس لايك تحانا قبقي لين سودو وقعم فران قلبي فران نية تافي أكو سودو هذا إن شاء الله بإن الله وعلاب آن هو ويكو عاوي نيسا ولا ليهي شرفت له إن أنيغا ويقيقي لصود آفي وجيغا يعون عنا يي هبينك مسيحانين نساء حقا وجيغا قلوفتا ويقا قاد مني إن أنيغا لن إلرجي وحسي أيوك عاي مركا ولا ليهي قروح بضان لبات تاسنو حقيقة انتي وجيغا وحما مرنينين إن وجيغا إقالا لي إن يعني وجيغا دراي ونغضي قلوف هاسك صوفو قاي سوسي دين مركا alaabtan ayaan marsaday adi saddex bari bis aan marsaday bis wajigay wallahi bilaa sidiis caadi ku soo noqday een maasha Allah tabaarakallah koodi war waxa mariyay malabkan isku jaabiyay maalin dhan aan malab marinay duhur subax asar illa aan ka hubsaday maasha Allah tabaarakallah way caabisay malabka walaalihii sharafta leh een wajigeygana maasha Allah cuncunki tirada badnaa uu ka yaraaday een sidoo kale waxaan ku sii darayaa caanahana u jeedin waa caanaha Brookside-ka meel kasta ayaa laga helaa qofkii aan heli karin caanahan wuxuu ku isticmaali karaa yogurt-ka maasha Allah waa special aad u fiican yahay laakiin qofkii aan heli karin yogurt caanahan ama ayaad isticmaali kartaa maasha Allah tabaarakallah walaalayga quruxda badan sidoo kale alaabtan ayaa marsanaya habeenkii mana ku seexanin laakiin intaan casarkii marsada ayaan habeenkii intaan seexan ka hor iska dhaqaayay maasha Allah wallahi lagama sheekeyn karo aadi ii caawisay dhibaato weyn ayaa wajigeyga iga imaaday maalin horeeto adi wiiga hadda laga joogaa wajiga ee cuncunay oo huraayo waxaan sameeyeen garan waayo bismillaah markaasaan een alaabahan aan bal tijaabi dhahay wallahi saddex bari bisaan isticmaalay maasha Allah tabaarakallah way caawis aanaha iyo malabka ayaan isku bedelay duhur subax asar subax duhur waa marsad maasha Allah laba bari wajigay qoloftii caadi qolofta waan xaqaa way qolofta tiirka ka qaadmaneeso wuu ihuraa wuu cuncunaa marka waxaana keenaysa dhibaatadaas waxay ahayd in wajiga qalalnaa wajigayga dry waaye een waxna ma marineynin adi wax ma marineynin waa bis nafaqo xataa ma marsaneynin waa iska mashquulay een marka asxaabtiida qaaliga alaabtan ayaa marsanayay maasha Allah tabaarakallah saddex bari bis da toos u marsatid oo nis aamintid wallahi billahi waa ku hagaagaysaa wajigan cuncunku ka yaraanaya maasha Allah tabaarakallah lagama sheekeyn karo een abaayooyinka wajiga dryga ka soo dhawaada ka faa'iideysta alaabtan waa alaab ani aan isku huba aan soo tijaabiyay way caawisay insha Allah biinilla waxaan rajaynayaa in adinkani in caawin doonto saasay u egtahay maasha Allah alaab markaad marsatid wajigaaga dhab ku dhahayso waay ma aha alaab markaad marsatid balalada dhahayso oo wajiga dhan meel kasta kaaga dadti tifqeyso ee waa alaab maasha Allah tabaarakallah markaas saas u marsatid ee aad fadhin kartid adi 2-3 daqiiqo hal saac waa ku joogi kartaa wajiga ee kugu dhagay dhab ee ku dhahay maasha Allah mana dadaadanayso wajigaadana markaa marsid xoogo waxaa dareemay in uu wax nyom ku siinaya yacni ku cuncunayaan laakiin wajiga ha xoqoqin waad sugeysaa kadib bis markuu kugu qalalamaba dareemaysid ba wax inay ku marsan yihiin xataa maasha Allah wakaas yogurt qofkii heli karan maasha Allah caana garuura laga wadaa yogurt qofkii heli karo waad maasha Allah yogurtka cadkaya plainka eh waa diyaar marka heavy milk caanaha culus qofkii heli karana waa diyaar laakiin caanahan ani aad ii anfaceen waa caano maasha Allah tabaarakallah wax dhibaato lehen oo aad u fiican wajigeygana iga caawisay dhibaato badan marka walaalayga qaaliga ah dry face da leedahay soo dhawow ka faa'iideyso sidoo kale maasha Allah tabaarakallah waxaan marsanayaa wajiga alaabtan markaa marsado casarkii geedkan aa ujeedin geeska yaalo aloe vera gelka maasha Allah wajiga moisturize kaaga dhigaya wajigaada qalal kuma arkeysid wajiga markaa maris maasha Allah mana ku horinayo indhaha hoostooda leh indhaha leh iska gelinin waa maasha Allah waa geed dabiici ah oo aad fiican dacar waay
إن أدي كو عاون إسا دعار تعادي جها قف كي هلي كرو إن أو دبي عادي أن كو ضايع أو جيت كم وات سوجر إسا ومرسان إسا ما شاء الله لو مش كين كرو دعار تلو ما جار وجيجا إن وجيجا خلال كا مالمان أدا أورونا هاي الحمد لله إن سيدي باتوينك بدن وا سو جود بي عن عنكي حقيتان كي وهم ماله على وانا اسود دلا مركه وحان دهي اسحابتي ابدا ابايون وي جيران او دباتاس هايستو ان وجي عن عنايو ان حقا قلفت مرمر كسو قاقاد ميس مركه دباتاس ابايون كي هايستو سو دواد ولا لا شرفت له كفا ايديستا ان لها على تا مرسد لبدان شي وا لبا شي او عجيب اه ما شاء الله تبارك الله لغا شيكين كريم سا وجيدين بساس مركه عمرستي واوا ساسو كو اهانايا وحتا دادانايا ما كو قللايا قليلنا ما لكن وعبار ادي صد دون دقيقه اياد مرسنانيسا كدي بي عادي اياد اسكا دقيسا وي كو عاونيسا وان هو ان شاء الله باذن الله صوت ايجابيه وعلى بعد لا دعي دونتان ولا لهي وانا علاب غريغاد اكيليسيد ان مركزتو وحان اسكو داي ان ايدين سو غليو علابها غريغا لا هيلو ان شاء الله باذن الله ادين كان يددال ولا لهيغا لايك تحنا بقيلنا ان سان وحياو بدن او ايدن عاوينا ايدن سو غليو وحاربتينا ايدن سو غليين كومنت كوسي يغو سو قرا والو فيرا جل 99% واي نوعي بدن ايا لهلا قصب ما انا كان هشيت ان مركا ان شاء الله لبدن شي مرسو ان وحوال واي ان وجيغاد كو هغاغايو ان قليل بدن ناد اسكو اركي دونين ان مركا ان شاء الله سو تجابيا ولا لهيغا شرفت له ان وجيغان اسكو داي ان اد كريمها دبيعيغا او مخي هدي moisturizer ka amirsatin en markasto aniga wajigeega weega la soo dhaafay waxo ma marinay makeup aan marina waan ka tirtiraa bis saasam ku joogaya marka magaalada ka imaado en wajiga xataa nafaqo ma marineenin waan ka mashquulay bismillaah anna maxay iga raacahe wajiga waa cun cunaan ka bixi waaye marka asxaabteeda isku dadaal alaabahan ma sha Allah way ku caawineysa aloe vera gel special way adu ku caawinaya ma sha Allah tabaarakallah een casarkii uu marso mise subaxii waqtiga arbti oo nafaas leedahay een marso geedkan ma sha Allah tabaarakallah uu ku caawinaya een sidoo kale een wajiga dhibaato kaaga ma keenayo waa wax la hawo een marka asxaabtiidu quruxdo badan waa kaas insha Allah haddii ka sheen videogan like tan uga qabta soo dhawaada abaayoyinka wajiga qalalka ah waa kana alabtiina insha Allah waxyaabo fiidanka lagu bixiyana waa idin soo gelinaya waxyaabo simple simple ah insha Allah waxaan guriga laga heli karin soo gelinay een wax oo guri kasta laga helay umbaa isku day ina idin soo galiyo insha Allah aad iyo aad ugu maatintiin daawashadiina quruxda badan waa kaasa markay mar suujigaas u dhalaalaa saas u dhalaalaa markay dhaqdiina ka wasiyo darambo een haduu wajigaada barta dacaarta nabis waay wajigaad ma sha Allah quruxay ku noqonaysa smooth oo ma sha Allah tabaarakallah laga shikin kariin een walaalheyga wakaasa marka aad isoo doon daqiiqo iska joogtid bi caadi in baas kaga dhaqaysa sidoo kale alaabti hore marka aad doon daqiiqo ku joogtid waa iska dhaqaysa wajiga du qalil zaid ku yahay een dhuhur asar maghrib saas umarso iska dhaq laakin habeenki ha ku seexanin alaabtan waa malab iyo wax malab waa taqaana wajiga hada marsatid malab seexan karo marka wiliga ku seexan malab een marka asxaabtiidu quruxda badan soo tijaabiya insha Allah inta ka hadad keshin video gan like tan ugu qaqabta insha Allah biinillah een waakas alaabtiinu way ku caawin doonta biinillah een waa wax la hubo 99% ma aan 100% way marka insha Allah soo tijaabiya soo tijaabiya insha Allah waxa rabtay inaad idin soo galiyana comment kaas igu soo qora een daraadna waxa idin soo galiya alaab calooshi lagu jaro ma insha Allah tabaarakallah abaayoyin badan aad ahayn wayna caawisay linkii qofkii rabo een comment ko en sorry hoosan ugu soo qoraya ha i soo sheego waa alaab calosh si tagtag ah jareeso waa alaab aan cabaayay bil ibar aan taas u cabay ma sha Allah tabaarak calosh way ka jare calosh way ka jare adigoon wax jiim sameeynin en ma sha Allah alaabtaas laga mashakin karo qofkii rabo comment koosa igu soo qoro diyaar waa idin soo galinaa linkiga sa ugu faa'iideystaan videogaas insha Allah asxaabtiida quruxda alaabtaana soo tijaabiya إن شاء الله بإذن الله وإذن عاوين دون تاح إن شاء الله إن مركا ولا ليه قروح بدن آدي آدى أغماة تدين داوش دين قروح بدن إن شاء الله إنتا فيديو كالك كل مين السيداسيو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.